magaalada Sacramento ee gobolka California ee waddanka Mareykanka wararka ka imanaya ayaa sheegay in nin uu dilay saddex gabdhood oo dhalay iyo qof caruurta korka kala socday ka hor intii aanu xarajin naftiisa warbaahinta waddanka Mareykanka ayaa ku warantay in saraakiisha booliisku ay goobta gaareen abaar shantii galabnimo maalintii Isniintii isla markaana ay halkaas ku arkeen shan qof oo meeyda oo ka mid ahaa qofkii toogashada fuliyay. Sarkaal u hadlay booliiska magaalada Sacramento ayaa sheegay in falkanii toogashada ahaa uu ka agdhacay goob kaniisada, isla markaana hooyada dhashay hablaha iyo aabbaha dilay carruurtu ay ku kala noolaayeen laba goobood oo kala duwan. Carruurta ayaa la sheegay inay giddigood ka yaraayeen da'da 15 sano, isla markaana warbaahinta Mareykanka ayaa quraysay in korka lagala socday aabbaha ka hor intii aanu fulinin dilka. Toogashadani ayaa noqonaysa tii 7-aad ee sanadkan 2022-ka ka dhacda gudaha waddanka Mareykanka, taasi oo ugu yaraan 4 qof ay ku dhinteen ama ay ku dhaawacmeen marka laga reebo qofka isagu falka fuliyay. Sarkaal sare oo ka tirsan booliiska ayaa warbaahinta CNN u sheegay in cid kale oo ka mid a dadka magaaladu aanay waxba ku noqonin toogashada dhacday. Dembibaadhayaasha ayaa aaminsan in toogashadu ay dhacday xilli uu booqanayay aabbahani carruurta, inkasta oo aanay ilaa haatan shaacin magiciisa ayay da'diisa ku sheegeen inuu ahaa 39, iyadoo guddoomiyaha gobolka California Gavin Newsom uu ku tilmaamay falkani inuu ahaa mid aad looga naxo. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishin Kasaab. Qoonmaal, Islaam iyo Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya? Islaam ee fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama islaam una dir 1500.